kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle kulankiisa sagaalad oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa waxa si rasmi ah u hortagay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cawaale Ceymoy Cabdi kaasoo ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay wax ka weydiyeen xaaladda wasaaradda cadaaladda iyo waliba xaaladda cadaaladda ku qoseeyo oo deegaanada Hirshabelle ka jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay wasiirku waxaan weydiinaa 28 garsoore oo seminaarka lagu qabtay Muqdisho laga keenay Hiiraan oo uu inoo sheegay maxaa lagu qabay gobolka Shabeellaha ee garsoorayaashooda midda kale waxaan weydiinaa inuu noo sheego qoondadii ka soo aaday xajka Hirshabelle waxaan rabnaa weydiin ku weydiiyo su'aal ah su'aashaydu waa waaye maxaad kala socotaa odayaal nabadoona oo ku xiran xabsiga Hiiraan waxaa jira dhac hanti ah geel laga dhacay dad odayaashii nabadoonada ee dadkii isku khilaafsan yihiin kabacdina dadkii la watay afar nin oo waaweyn xoolihii nabadoonadii kalena la xiray iyagoo isugu jira jifiyaka Hiiraan ka soo jeeda qodob waa kaas qodobkayga labaad xildhibaanka horaba hadlay dad badan oo waxaa jira xabsiga Jowhar ku xiran oo iyagana cadaalad darro ku xiran ama ha noqoto dil ama wax la kala dhacay ha noqoto dad wax allaale wixii ku xiran yihiin aan jirin oo Jowhar ku xiranna waa jiraan ayaga waxaa rabnaa taas faahfaahin inaan naga siisid xog ogaal hadaa taay naga siisid qodobka kale waxa waaye haween la kufsaday kufsi haween oo isugu jira haween waaweyn iyo kuwo yaryar jirdil iyagana ka jirta gobolka Jowhar magaalo madaxda Hirshabelle maxaa kala socota wasiir arrintaas su'aal weydiintaasi kadib ayaa wasiir Cawaale Ceymoy Cabdi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Hirshabelle waxa uu ka jawaab celiyay su'aalaha uga imaanaya dhanka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle garsoorayaasha wasaarad hay'adda bixinaysa fanka mar walbaba way kala hormarisaa marna Hiiraan ay u qabataa marna Shabeellaha dhexe Shabeellaha dhexe aa ka horeysay waxaa ku xigtay Hiiraan kii hadda u dambeeyay markaa akhrinayo waxay ahayd kii hadda u dambeeyayna wuxuu dhacay bishan aan soo dhaafnay 28 garsoor laga keenay gobolka Hiiraan ka horna waxaa ka horreeyay Shabeellaha dhexe marka waa ayagaa mar walba soo kala hormarsaday mar kastaba garsoorayaasha looma kala eexdo Hiiraan oo keliya laga keenaa maahane labada gobolba laga kala keenaa laakiin kii u dambeeyay unbaa hadda ka hadlo aanan wixii xaq ay u leeyihiin dowlad goboleedyada la siiyo kufsi case oo taagnaana waa jira muddo kufsigiina maxkamaddii cadeymaha iyo wax walba u soo baxay iyo dadkii loo xilsaaray iyo amnigii dhammaan way wada galeen markii wada galeenna wixii u soo baxay oo markaasi ah oo ah in cadeyn cad la keeni waayey qof muwaadin ahna in asugana cadeyn lagu haynin xabsi lagu hayo waxay noqotay in la sii daayay dadkii u xirnaa 450 ma ahan kutubada kutubada aad ay u badnaayeen laba mar oo la kala duwan waa la keenay markii hadduu dambeysay waxay ahaayeen 3,000 gobolka Hiiraan oo aan gaari waayey aan gaarsiin waayey waxaan u dhiibay wasiiradii kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku eri deegaan walbaba gaarsiiya ayaga ayaan gaarsiiyey wayna gaarsiiyeen gobolka Shabeellaha dhexana waa la keenay way yeelan ayagana waa la qaybiyaa inta badan hadirtaana gudiga cadaaladda baarlamaanka iyo wasaaradda cadaaladda ayaa gaarsiin doona deegaanada Shabeellaha dhexe ayadana inta kutub badan oo kaletana insha Allah waan rajaynaynaa inaan dhawaan soo qaadno waa kulan goor sii horeysay ay mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay ku muujiyeen qorshe howleedkooda ku saabsan la xisaabtanka wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle kuwa ayagu hore u sii carabaabay in hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle ugu dambeyn ay kula xisaabtami doonaan waajibaadka shaqo ee ka saaran dowlad goboleedka Hirshabelle Aadan Xuseen Daawuud Saab TV Jowhar